aadheer may maqlaysa gabadhu way tala xumaysatay oo sidii wax loo dhici jiray haday arintaas jirto may sameyn waxay hayd inay la dhumato laakiin waxaan ku sheegayaa tuugadu maalin beheer bay joogtaa mar waxa jirta ay qoraxdaasi siday u cadaaya ka cadaanayso aadheer may maqlaysa may maqlaysa tani weligeed ilaahay oo ilaahay ilaahay oo farac u fura mooyaane weligeed khiyaano iyo dabargoyn iyo istaba marin iyo xasuuq iyo reer hebel ka bixmaysa weligeed waxaa la yidhi nabar afilaydi waxba dhibba ma lahan maayo saasay ahayd si xoogoo bareer dad inta akoon ugu furteen toos loogu shubanaya akoonka lacagtaas musumaasuqa dadkaas safariido masaakiinta waa arrin aad u foolxun wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay lacago $9 ku soo rogtay diyaaradaha gaarka ah ee sameeya duulimaadyada gudaha soomaaliya lacagtan ayaa waxa ay abuurtay dood badan oo la xiriirta in diyaaradaha ay joojiyaan duulimaadkii gudaha soomaaliya iyadoo ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya muddo 2 maalin ah kadib uu tagay garoonka cadcade si uu xal ugu helo khilaafka soo kala dhexgalay wasaaradda gaadiidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee diyaaradaha shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen go'aanka wasaaradda ay $9 kaga soo ratay diyaaradaha isla markaana akoono gaar ah oo ay leedahay wasiirka wasaaradda gaadiidka lagu shubayo lacagahaasi kolley su-aal baad weydiisay su-aashaas waxay ahayd lacag $9 lagu soo rogay diyaaradaha lacagtaa waxaad ii sheegtay in islaanta wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukunta inay ku dhacayso akoon ay leedahay akoonka anigu waxaan leeyahay gabadhaasi hadday akoon yar waxoogaa ku shubatay dhaqankii soomaalidu unbay ka turjubtay wax allaale wax khalad oo ay samaysay ma jiro waayo xilli iminka laga joogo ilaa 90 sannadood ilaa 100 sannadood nin waxaa afrikada waddankeenna ku dhoolaan jiray la odhan jiray sayid maxamed cabdulla xasan oo daraawishtii ninkii madaxda u ahaa gabayuu tiriyey baa waxaa ku jirtay weligiina muu arag dowlad soomaaliyeed oo meel calan leh oo meel taagan mu arag waddanka waxayse gumaystayaasha ingiriiska iyo faransiisiska iyo talyaaniga iyo xabashida iyo kuwaasa haystay calan soomaaliyeed iyo soomaali wax xukumaysa midna mu arag gabay buu tiriyey ay ku jirtay musuq maasaq soomaali waa meheradeedii waxaan adeer hadday gabadhi waxoogaa yar leexsatay oo akoon samaysatay wax dhibaataa ma lahaa waayo waxaanay dhibaato u lahayn in allaaliya intii waddankaa soo martay hoggaan soo martay hoggaan la yidhaahdo hoggaankaasaa dalka iyo dadka matelayay kuma jiro laga soo bilaabo taa iyo maalintii xornimada qaadatay ilaa iyo maalinkaa maanta ma jiro nin hoggaamiye ah ama wasiira ama agaasime ah ama wuxuu doonaba ha ahaadee meel dhul soomaaliyeed madax ka ah oo ummadda iyo dalka iyo dadka u adeega lama sheegin lagumana riyoon mana lagu riyoon doono mana dhici doonto ilaahay aggiisa waa gaar ta ilaahay waa gaar laakiin nin intuu u soo baxo shafka garaaca dalkaa iyo dadkaa isku dubarida cadaalad u horseeda ummaddu ka mahad sheegato inaanay soomaaliya hidda iyo dhaqan u lahayn baanu aaminsanay marka waxba yaan gabadhan la xagxagane horaa loo dhici jirado waddanka walaale waa baasan tahay walaale wax kastaaba marba darajay joogtaa marba darajay joogtaa markii wax lala dhuuman jiray waa laga soo baxay marka agaasima waaxeed waxa la ii sheegay $2 million dhulku baayacaya dhulku raadinaya waa agaasimo waaxeed wasaarad agaasimo waaxeedka ah oo $2 million dhulku baayacaya hadda ma garatay haddana iska bada dabadahaba laga soo shaqatay oo nin maraykana nin ingiriisa nin reer yuruba nin austreeliyaana baasaboro austreeliyaana wata ayaa waddankii lagu fasaxay waa nin austreeliyaana waa nin amerikaana waa nin kanadiyaana waa nin ingiriisa waa nin talyaaniya wuu shaqaysanayaa waana nin aan soomaali dhalashada soomaalida ahayn waxaa la ii sheegay waddan kale ayaa baakistaan ninku hadduu dhalasho waddan kale haysto intaasoo ciidan oo qolada sirdoonka ayaa meeshuu koob shaaha kacaba daba taagan waxaa laga ilaalinaya waddanka innagana kii ugu sarreeyey baynu oo maraykana baynu ka dhiganay madaxweyne waad garataan u malanayaa aadheer may maqlaysaa gabadhu way tala xumaysatay oo sidii wax loo dhici jiray hadday arrintaasi jirto may samayn waxay ahayd inay la dhuumato laakiin waxaan kuu sheegayaa tuugadu maalin beheer bay joogtaa mar waxaa jirta ay qoraxdaasi siday u cadaaya ka cadaanayso ni arrintaas arrin oo foolxun waaye xukuumadda hadda jirtana oo dan qaranna waxaa waaye waxa ay qorshaheedu aheed in musuqmaasuqa la dagaasho oo weliba aad ogeed in maxkamada dhowr mar dad loo soo taago musuqmaasuq arrintaas marka haddii ay arrintaas jirta oo arrintaa jirtaan aragna oo hadda ayaan hore xataa ay shacabka iska diideen maanta inay haddana dib usoo laabato arrintii oo
waa dhamaatay hawshu waa isku fahmay la isdhaayay si xoog oo bareer dad inta akoon ugu furteen toos loogu shubanaya akoonka lacagtaas oo Soomaali qad dadkaas safariido masakiinta waa arin aad u farxun arin aan macna la aqbali karana ma marka waxaan gaarsiinaya ma u sheegayaa siyaasiinta arintan inay ka waantoobaan arin falxun waayay wallahi arintii ugu adkeed adiga abdul arko waayay wax toos ah oo Soomaali qad oo waliba aan waxa way meel lagu gambaneen waxaan islaayay wax ka dambeeya hooga aad waxbay ogyihiin dadkaas oo xisaabtan ka ku yar marka waxa way arintaas in hooga timirba lafa ku jirta Soomaalidu dhadahay waa in dib baaritaan lagu sameeyo arintaasna macnaa dadkaas ay ka waantoobaan fir aan shacabka Soomaaliyeed aanan anigaan Ismaaciil gabadh ayaa dhalatay oo lagu qalay isbitaalka Shafiya lagu qalay waa la celinayay markii waa la fasaxay marka ayada iyo maama kale habartay ay israacay waxa la yidhaahdaa alaabtiina soo qaata soo baxa way tagin garoonkii muddoy joogin ilaa waxay ka soo tagin 8 saac ka soo noqday alle iyo waxba diyaarada la ima haya iska noqday diyaaradii baalki ma shaqeynayaan way soo noqday maalintii dambe waxay bixin 8 saac maanta kale ay bixin maanta kale hadda waxay ku sagteen inay soo noqdaan waxa soo gashay $9 oo baalki oo baska oo laba qof $8 laba qof ay ahaayeen maanta ma soo wayn noqday sidoo kale ma soo gashay soo socodka sidoo kale gashay mooto way raacin laba mooto baalki way gashay marka intaas u ma jirta marka waxa ka oosanaynaa ra'iisul wasaaraha dadkan awl ay dhibanayeen ayaa dhib kale Cabdiraxmaan Kuumi iyo warbaahinta RTL magaalada Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees